kusoo dhawaada warkaha habeenimo ee calan sida media. Fadlan haddii aad ugu cusubtahay subscribe, share, gambeelka furo daa wararkii ugu dambeysay bahda calan sida media oo idin leh ramadaan wanaagsan, ramadaan mubaarak, ramadaan ul kariim, meel kasta aad adduunka ka joogtaan soomaaliya idil waxalina bishaan barakaysan, allah naga aqbalo acmaashayna, soomaaliya idil cudurkana allaha ka dulqaado. Sidoo kale waxaan leenahay in ummadda soomaaliyeed bashbash iyo baraare ay gaaraan. Haddii aan ka gudubna sidoo kale madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo luqad aysan fahmaynin oo adag kula hadlay madaxda dalka Soomaaliya, isla markaasina sidoo kale u hambalyeeyay ummadda Soomaaliyeed. Hadalhaynta caawa baraha bulshada oo noqotay Sheikh Shariif oo ku hadlay luqad aysan fahmaynin madaxda Soomaaliya, isla markaasina asigoo kow ku bilaabay luqadda maay, isla markaasina ku bogaadiyay ummadda Soomaaliyeed, ugu bishaareeyay bisha Ramadaan. Sidoo kale waxa uu ku hadlay luqadda barwaaniga ee maalmahanba la sheegayay in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, ay bandow saartay luqadda barwaaniga ah ee idaacad ka baxda magaalada Baraawe, isla markaasina halkaasi laga mamnuucay. Si kastaba ha ahaatee, Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa caawa ku hadlay luqadda barwaaniga, isla markaasina sheegay in luqadda barwaaniga ay tahay mid ay ku hadlaan reer barwaani oo degan magaalada Baraawe, isla markaasina taariikh dheer leh. Si kastaba ha ahaatee, hadalhayntani baraha bulshada ayaa noqotay mid aad u culus. Guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaan Soomaaliya, waxaan ugu hambalyaynayaa bisha barakaysan ee Ramadaan, Ilaahay ha noogu dhigo mid aan fadligeeda ka faa'iidaysano, ayuu yidhi. Waxaan isku baraarujinaynaa in aan taageerno walaalaha fuqarada ah ee aan wax haysanin, loona naxariisto maadaama bisha ay tahay bishii kheyrka badneed ee sadaqada la baxsan jiray. Madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo luqadda barwaaniga ah ku hadlay, isla markaasina luqadda maay ku hadlay, ayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku micneeyey, ay si weyn u micneeyeen in ay tahay luqadda barwaaniga mid lagama maarmaane, maadaama ummad Soomaaliyeed oo degan magaalada Baraawe ee qadiimika ah, isla markaasina maalmihii lasoo dhaafay wasiirka warfaafinta ee Koonfur Galbeed uu mamnuucay aadna ugu xumaadeen shacabka reer Baraawe. Waxaan la soconaa in sidoo kale cudurka caabuqa 19 oo dhibaato badan ku hayo caalamka, waxaana muhiim ah, ayuu yidhi, in aad loo raaco talooyinka caafimaadka, sida gacmaha la iskaga dhaqo wejiga oo gacmaha laga ilaaliyo in laga fogaado goobaha dadka ay ku badan yihiin, ayuu yidhi. Sidoo kale madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa luqad adag kula hadlay bandowgii ay saareen dowladda federaalka Soomaaliya shacabka. Waxaan filaynay, ayuu yidhi, in 9 habeennimo laga dhigo in bandowga oo bilowday, laakiin way ka dareen oo waxa ay sameeyeen 7 habeen ayay ka bilaabeen, ayuu yidhi. Hoos ayayba usoo dhaceenbo, shacabka Soomaaliyeed waa masaakiin, waxaa macquula inay 4 u doonanayaan guryaha kale, dadka isku soconaya ha loo daayo 4 ha doontaane, dad masaakiina waxaa jiro oo guryaha qaarkood 4 u doonanayo. 9 habeenimo haddii laga dhigi lahay aad ayay u wanaagsanaan lahayd. Si kastaba ha ahaatee, ummadda Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay garab istaagaan masaakiinta dowladda naxariista daran, isla markaasina bandowgii si adkaysay yaan lagu halaynin, oo ummadda Soomaaliyeed si wanaagsan ha loo garab istaago fuqarada, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa. Dhinaca kale, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo shacabka u dirtay hambalyo ku aadan bisha barakaysan ee Ramadaan, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa ugu hambalyeeyey dadka muslimiinta ahay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, bisha barakaysneed ee Ramadaan. Madaxweynaha ayaa xusay fadliga bisha barakaysan iyo maalmaha xurmada badan, waxa uuna Alle ka baryay in uu naxariisto iyo nimco ku manaysto dalkeena iyo dadkeena, ayuu yidhi. Bisha Ramadaan waa bisha kheyr badan, waa bishii tawbada cafiska, waa bisha ay ku jirto, wiri, habeenka Laylatul Qadriga ee aad ku fadli badan, waa bisha shaydaanka la xiro muslimiintana naarta laga xoreeyo, iyo kheyr kale oo aad u fara badan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ku baraarujiyey halista caafimaad ee ku xeeran dalkeena waa mid aan la dhayalsan karin, maadaama tirada dhimashada iyo bukaanada uu soo tira oo soo batay cudurka caabuqa 19 aad u korortay, ayuu yidhi. Dhammaanteen shacabka iyo dowladba waxa aan ku baraarujinaynaa halista caafimaadka ee dalkeena ku xeeran oo uu sababay cudurka caabuqa 19 waa in aynu u istaagnaa, ayuu yidhi. Sidii aan ula shaqayn lahayn laamaha caafimaadka, uguna hoggaansan lahayn, ayuu yidhi, talooyinka iyo awaamirta caafimaad ee lagu ilaalinayo badqabka iyo caafimaadka bulshadeena Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farmaajo ayaa ku booriyay dalka Soomaaliyeed in ay iscafiyaan oo ay kaalmeeyaan walaalahooda danyarta ahi, maadaama ay jiraan, ayuu yidhi, walaalo badan oo Soomaaliyeed oo daruufaysan, sidoo kale ka shaqaynta danta guud amniga iyo ugu horeyso, kuwaas oo dhammaantood tiirar u ah waajibaadka diinteena suuban ee Islaamka, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed ee federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kayre ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey
bisha barakaysan ee Ramadaan, isagoona Allaah ka baryay in cudurka halista badan ee caabuqa 19 ummadda ka dulqaado, isla markaasina loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay isgarab istaagaan, aadna u ducaystaan, isla markaasina Qur-aanka badiyaan oo ay bisha barakaysan uga faa'iidaystaan inuu cudurkan Ilaahay dhaafiyo. Bishaan aan uga faa'iidaysanno Allaah inaan u dhowaano oo aan uga faa'iidaysanno inaan cudurkani ka wada hortagno, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre. Ra'iisul Wasaaraha ayaa ku baaqay in dadka Soomaaliyeed iscafiyaan lana gargaaro, ayuu yiri. Dadka danyarta ah ee aad ugu baahan in la caawiyo, ayuu yiri. Si kastaba ha ahaatee, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa ugu dambeyntii sheegay in ummadda Soomaaliyeed iscafiyaan, isla markaasina isgarab istaagaan, Ilaahayna ka dulqaado caabuqa 19, maadaama cudurkani halis yahay, bisha barakaysanna ee ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaystaan. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay heshiiskii Axmed Madobe iyo mucaaradka Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wax aan macno ku fadhin ku tilmaamtay heshiiskii ay maanta magaalada Nairobi ku kala saxiixdeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe iyo xubnihii isbeddel doonka ee Jubbaland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal oo deegaan ahaan doorashadiisa ay tahay Jubbaland, gaar ahaan Gedo, ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in Axmed Madobe uusan haysan sharciga madaxweyne, isla markaasina uusan wax macno aha kordhin doonin heshiiska ay kala saxiixdeen dhowr siyaasi, sida uu hadalka u dhigay. Xilligan la joogo, Axmed Madobe ma haysto sharciga uu ku yahay madaxweynaha Jubbaland kuna maamulo deegaanadaas. Heshiis ay dhowr siyaasi ah kala saxiixdeen oo aan wax macno ah kusoo kordhin helidda Jubbaland lagu midaysan yahay, taas oo u baahan in si mug weyn loogu wada shaqeeyo xalka iyo horumarka Jubbaland wuxuu ku jiraa gacmaha shacabka reer Jubbaland, ayuu qoraalkiisa ku yiri wasiir Hilaal. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka Soomaaliya Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal ayaa warbaahinta u sheegay in marka uu sidaasi leeyahay uu ku hadlayo afka dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uu yahay xubin ka tirsan golaha fulinta kana soo jeeda Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe iyo xubnaha isbeddel doonka Jubbaland ee qaarkood sheeganaya in madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta heshiis rasmi ah ku kala saxiixday magaalada Nairobi. Xubnaha Axmed Madobe ayaa heshiiska saxiixdeen ayaa kala ah Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Cabdinaasir Seeraar Maax, iyo Daahir Sheekh Axmed Cabdulaahi. Sida uu ku cad, heshiiska Axmed Madobe ayaa sidoo kale ogolaanaya inuu soo dhiso xukuumad wadaag ah oo tayo leh oo ay qayb ka yihiin golaha isbeddel doonka Jubbaland, iyadoona la ilaalinayo habka awood qaybsiga beelaha Jubbaland. Waxaa sidoo kale isku raacay in la qabto kulamo ay shir dib u heshiisiineed oo la isugu keenayo waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiin iyo xildhibaano aad ugu dhuunduleela siyaasadda ayaa soo dhaweeyay, isla markaasina sheegay inay tahay guul maadaama reer Jubbaland mucaaradkoodii iyo muxaafidkoodii ay gacanaha isqabsadeen, isla markaasina ay tahay inay Jubbaland horumariyaan. Dhinaca kale, konteynar qamri oo ka buuxa oo lagu qabtay degada Muqdisho maanta iyo ganacsatadii la helay, ciidamada booliska Soomaaliya ayaa maanta degada Muqdisho ku qabtay konteynar ay ka buuxaan dhalooyin khamri ah oo la doonayo in lasoo geliyo magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ayaa sheegaya in konteynarka ay ku jiraan in ka badan 500 oo kartoon oo khamri ah, kuwaasoo isla maanta lagu gubay magaalada Muqdisho. Taliyaha hoggaanka waaxda canshuuraha ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jeneraal Cabdulaahi Xasan Bariisi, ayaa sheegay in konteynarkaasi markii hore lagu sheegay inuu sido shixnad kale, balse baaris ay sameysay ciidamada amniga ay ku ogaadeen in konteynarkaasi ay ka buuxaan dhowr khamri ah, isla markaasina aad u fara badan. Waxa uu sheegay in konteynarka laga dhex helay 500 oo kartoon oo dhalooyinka khamriga ah, oo 160 kartoon oo ay ku jiraan qalabka baabuurta, isla markaasina ay hayaan dukumintigii caddaynaya dadkii lahaa baaristana lagu hayo oo tallaabo laga qaadi doono. Bariisay ayaa sheegay in marnaba aan la ogolaan doonin in dalka lasoo geliyo khamri, sidoo kalena ay maxkamadda horkeeni doonaan dadka ay ku caddaato inay leeyihiin khamrigaani. Dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka mamnuuc ah ganacsiga iyo cabitaanka khamriga, inkastoo hadda ay siyaabo qarsoodi ah dalka loo soo geliyo, si gaar ahna meelo badan oo Muqdisho ka mid ahi lagu cabo, sida Xalane iyo baarar ku yaala xeebta, isla markaasina si toosa loo iibiyo. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii dowladihii ugu dambeeyay lama arkin shaqsi ganacsada ah oo loo soo taagay khamri ayaa lagu qabtay. Markasta waxaanu aragnaa in khamri la helay, isla markaasina la sheegay ama la gubay, laakiin maxkamad nin loo soo taagay khamri ayuu dalka ku soo geliyay weli lama arkin. Sidoo kale, khamriga maanta la qabtay ayaana la shaacin dadka iska leh, ayagoona markasta sheega in qofka maxkamad la keeni doono. Taasi ayaan la ogeyn sababta ka dambeysa.